waxaa la marayaa laabtan isteeshan labaatan isteeshan waxaa loo baahan yahay in dib loo dhiso xaafadidil muddo dheer yaa loo baahan yahay waxaa la marayaa laabtan isteeshan labaatan isteeshan waxaa loo baahan yahay in dib loo dhiso xaafadidil muddo dheer yaa loo baahan yahay beer qof falanaya beer qof marka uu miraha ku daadiyo beri lagama yaabo biraha miraha beri inuu koko waa inuu muddosogo muddosogo wey sartaan ismaheen waxay qaadanaysaa intaas kale ay qaadanaysaa laakiin marka waxba inuu wax la guriyo mudayaq ayaa qaadanaysaa marka waxaa la rabaa in dadka soomaalida ay fahmaan wax badan yaa naga hadlaysa burbur badan baan galnay oo hadda aan bilaabnaysaa ogtihiin aan soo qaado tusaale soo qaatay tiyaatarka aad aragteen iyo madxafka qaranka iyo maxaa la yahdaa laabeeriga waxay dimsanaayeen kol labaatan isteed sana laakiin waxaa laga yaabaa hal maalin lagu duuliyey haddaa bilaawo istiqaar wax la yidhaahdo oo aan go-aan ku qaadan anagoo inaan dhisano cid loo imaanayso loo dhisanayso isi jirin annagaa burnay makhaatibaa ka nahay inaan dhisano macnaheedu waxay tahay dadku inay sabir iyo dulqaad u yeeshaan doolnimada laga burtay oo waxyaabo badan si khalda loo fasiray in dadka aan barno waxa saxa waxaas waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa inay saxdo dowladda yaa laga rabaa inay saxdo oo ay dadka hagto oo ay dadka tusaalayso wax wanaagsan ku sheegto dowladda madaxweynaha keliya ma aha qof walba oo damiir soomaaliyeed inuu ka hadlo dowladnimadu inay fiican tahay dowladnimadu inay tahay wax alla wadan noo dhexaysa laakiin anigu badala aan ahay shaksi loo dhibtay muddo kooban ahaynaayo waxaan dhisaayana aan ku dhisaayo dadka soo socda ma aha waxa aan qabanayno haata ma aha wax annaga aan marafadsanayno ma aha wax kastaan qabanayno waxa weeye waa wax dadka bigir ah ay marafacsan doonaan dowladda marka state promsary mushtahad intii laga soo bilaabo carta lagu soo dhisay ee dowladda belgaarka ahayd sideed iyo toban sano maxay waxaana qaali weyde marka in laisweydiyaa sideed promsar aad iyo mar u badan tahay marna way yartahay dowlad iyo qarab way ku yartahay laakiin sideed iyo toban sano haddii nadaam wanaagsan sharci wanaagsan kala dambeyn garsoorayaal wanaagsan iyo dad wacyigoodu fiican yahay ay kala qabtaan sideed iyo toban sano waa aad iyo badan maxaa meesha la soo saajiyey makad aan taagannahay qof ugu haysta in wadankeena hore waay oo meel fiican aan taagannahay waxaan ii cadaynayaa meel fiican ma taagan waxaan ahay wadamada adduunka wadanka ku dhintaan aan qatay oo waxyaabaha aan lahaa wadan marka la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa garsoorka iyo sharciga laga fiiriyaa iyo sharciga sii ku fulaayo iyo dadka sia wanaagsan yihiin oo ay isaga kala qaataan waxaa ku raacdaa inay sharci u sarreeyo iyo institutions inay dhisan yihiin oo hay-ad walbaba ay nadaamsan tahay la tixgelinaayo aqoonta la tixgelinaayo khibrada la tixgelinaayo qofka wadannimadiisa iyo amaanadiisa la tixgelinaayo marka sideed tobankaas sano ay wax naga hadlaysnaayeen maxay u dhacday oo ilaa hadda aan taaganahay meeshii laga yaabo inkastoo horumar la soo gaaray waxaan aaminsanahay haddii hawl sidii wax loo oran lahaa meel aad samaysa aan gaari lahay wadamadii ku furay waxaa ka mid ahaa ruwanda ruwanda markay state hosal africa waa ka horreysa wadamo badan way ka horreysa marka waxa weeye inaan isweydiino marka maxaa dowlad walbaba oo soomaaliya timaada maxay waxaana qaali weyn maxay ku kidhi weyn inaan isweydiinaa wadaba oo kulligooda isku probleem ay wada qabaan waxaan ii sheegayaa shaqood yaan aaminsanahay inay tahay tan ugu horeysa waxaa weeye bacdada ilaahay uu nagu abuuray meel wanaagsan adduunka meel wanaagsan nooga abuuray bacdada dadkeenu dad kheyraad uu yahay bacdada dadkeenu uu yihiin dad halbad ah oo xitaa ilaahay sumadu ka wada dhigay wadamo badan muslimiin waxay jirtaa shiica leh muslim ilaahay kaga dhigay muslim sunnala naga soo dhigay dadkeedu ay sumqadka ku fahmi karaan ay tahay
dad ehel ah oo kull ee si ku dhirir u ah ay yihiin isku dhaqanna aan nahay intaas waxaa dheer dad ilaahay caqli siiyey oo firfircoonin ku darsadeen aan nahay dowlado badan ayaa waxay u arkeen haddaan intaas aan naba ku helno inaan khatarkuna yeesho taas waxaa dhiga dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas aan insan soomaaliya ma istaagto inay dhib ku tahay waxay ahaayeen qorbeel joogto aha oo fargelin toos ah iyo midda dabada soomaaliya ku hayay laga soo bilaabo maalintii dowladda dhexe ee dubatay qofkii aan kaas ogeyn anaan sheegaya soomaaliya waxyaabaha ilaaha aad weyn waxaa ka mid ahaa waa dalagaba xaqiqada kheyraadku ilaahay siiyey aqoon waa leenahay dibadaha loo baxay dadka jooga soomaaliya waa dad xoogsataa oo hal abuur leh marka waxaa loo arkay inaan khatar ku nahay meelo badan khatar ku nahay dowladii timaadana saasaa loo dhigaa waxaa la weeya xooga kumaysan awal waxaan oga dulnay madaxii kooxeedyo iyo wodlod iyo yaan ugu yeerirnay oo dowladii timaadaba hubkala hortagta iyo inay soo dhaqaaqday haddana adeegyadiisaana haysa waa sameyshi marka waa xooga kumaysan oo rabta dowladda inay ka hortagto inay hal qaado hub iyo maxaan ku raahdaa iyo violence iyo dagaal taasna waxay ahayd wax jira hadal hore aan u bixiyaa jira oo ahaa siyaasa xanaaqsan ama siyaasa caraysan oo laga soo bilaabo kun taawankii labadii kun ilaa had kun waaga sqaynaya qaarkood hadda mi waa meelna ku badan waa dhashay oo waxana qaaday oo meelada barteen iyagana laakiin kuwaasi haddii ay waayeen inay dowladda ka qayb galaan oo xil waayeen xilkana ma aha waxay qabanayaan dadka mana dadka waxu daraan ma aheen inay xoolo ka raaliyaan intooda maxaa yeele qofka haddii uusan dan gaar lahayn dimaha inuu qeeliyo oo dee si xaraab leh oo aan loojig ahayn dowladda u dhaleeceeyo waa in xitaa ay dastoolad ula socdo ula shaqeeyo laakiin qof dee dowladda ama dowladdii timaada uu shaka daba qaadanaya wuxuu raadinaya waa dan gaara arrin kala jirta oo intaa saacida waa media oo haddana waa wii noogu darsoomeen social media ee noogu darsoomeen mediyahu waxna waa dhisaan waxna waa dunya waa xaqiiqo wey waxaan rabaa inaan xuso kuwa u waaweyn magacooda rabo inaan sheego waligood waxay ka hadli jireen wax dhibaata waxay ka hadli jireen waxbaa la dhibi waxbaa la dhibaateeyey waligood kama hadlaan wax wanaagsan ama halka labadood ee qaad kama hadlaan macnaheedu waxay tahay shacabka iyo maalin walba waxay ku jiraan sidai ay u qabtimin lahaayeen ama rajada uga qaadi lahaayeen haddii marka ay qeyb ka noqon lahaayeen dhismaha dowladda oo ay sheegayaan waxu wanaagsan dowladu qabato iyo dalkan waaba kure dhibaatooyin badan yaa haysta cadaawado badan yaa ku gaalaada inay gacan siiyaan inta dowladu ay ka hanaqaado ka istaagto markaas istaagtaa looranka dimuqraadiya loo baxay oo dimuqraadiya la aaday laakiin dowlad aan ciidan lahayn oo isguushinkiiya maheeriya aan u istayn madaxdu wax ugu dhaleeceeye hadda waxa weeye waa runtii waa dadan qeyb ka ahayn ee horumarka iyo dhismaha dalka waxaan rajeynaa insha allah mediyuhu inay dhismaha dowladda iyo dalkooda ka mid noqdaa weliba kuwa gudaha ku jira ee dhalinyarada ah dadaal iyay ka tahay laakiin kuwa gudaha jooga walaas dhaqaalaha haysta xaqiiqatan maxaa yeele waxay ku jiraan morgan waxa la yihahda deeban iyay ku jiraan marka waa inay sensational ka dhigaan idaacaddii wax qaran inay sheegaan si loo dhegeysto unximaayaan dadka soomaaliya waxaa la marayaa labaatan isteed sano labaatan isteed sano waxaa loo baahan yahay in dib loo dhismo xaaso idil muddo dheer yaa loo baahan yahay beer qof qoranaya beerta marka uu miraha ku daadiyo beri lagama yaabo biraha miraha beri inuu koko waa inuu muddo sugo wey sartaan dhismaheen waxay qaadanaysaa intaas oo kale qaadanaysaa laakiin marka waxba in wax la burburiyo mudayar yaa qaadanaysaa marka waxaa la rabaa in dadka soomaalida ay fahmaan wax badan yaa naga hadlaysa
kubur badan baan galay oo hadda aan bilaabay saad u qii aan soo qaano ee tusaale soo qaatay tiyaatarka aan aragtay iyo madaxafka qaranka iyo maxaa yahay laabeeriga waxay dumsanaayeen dollar iska sana laakiin waxaa laga yaabaa hadda maan lagu duuliyey hadda bilaabay istiqaar waxa la yidhaahdo oo aan go'aan ku qaadan anagoo inaan dhisano cid loo imaanayso oo loo dhisanayso iska sii jiray annagaa burnay makhaati waa ka nahay inaan dhisano macnaheeda waxay tahay dadku inay sabr iyo dulqaad ku yeeshaan doornimada laga burtay oo waxyaabo badan si khaldan loo fasiray in dadka aan barno waxa saxa waxaas waxaa laga rabaa dowladda la rabaa inay saxdo dowladda yaa laga rabaa inay saxdo oo ay dadka hagto oo ay dadka tusaalayso wax wanaagsan ku sheegto dowladda madaxweynaha keliya ma aha qof walba oo dabiir soomaaliyeed inuu ka hadlo dowladnimadu inay fiican tahay dowladnimadu inay tahay wax anaga oo dhan noo dhexaysa laakiin anigu badalan aan ahay shaksi loo dhibtay muddo kooban ahaynayo waxaan dhisaayana aan ku dhisaayo dadka soo socda ma aha waxaan aan qabanayno haata ma aha wax annaga aan manafadsanayno maaha wax kasta aan qabanayno waxa weeye waa wax dadka bigir ah ay manafacsan doonaan dowladda marka state promsary mustahab intii laga soo bilaabo carta lagu soo dhisay ee dowladda belgaarka ahayd sideed iyo toban sano waxay waxaan qaali weyde marka in lisweydiiyaaaad u badan tahay marna way yartah dowlad iyo qaran way ku yartah laakiin sideed iyo toban sano haddii nidaam wanaagsan sharci wanaagsan kala dambeyn garsoorayaal wanaagsan iyo dad wacyigooda fiican yahay ay kala qabtaan sideed iyo toban sano waa aad iyo badan maxaa meesha la soo saajiyay makad aan taaganahay qof ku haysta in wadda keeno hore kuay oo meel fiican aan taaganahay waxaan nii cadeynayaa meel fiican ma taagan waxaan ahay wadamada adduunka wadan ugu litaan aan qatay oo waxyaabaha aan lahaa wadan marka la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa garsoor iyo sharciga laga fiiriyaa iyo sharciga sii ku guulaayo iyo dadka sii wanaagsan yihiin oo ay isaga kala qaataan waxaa ku raacdaa inay sharci u sakeeyo iyo institutions inay dhisan yihiin oo hay-ad walbaba ay nadaafsan tahay la tixgelinayo aqoonta la tixgelinayo khibrada la tixgelinayo qofka wadanimadiisa iyo amaanadiisa la tixgelinayo marka sideed toban qaas sano ay wax naga hadlaysnaayeen maxay u dhacday oo ilaa hadda aan taaganahay meeshii laga yaabo inkastoo horumar la soo gaaray waxaan aaminsanahay haddii hawl sidii wax loo oran lahaa meel aad sareysa aan gaari lahay wadamadii ku furay waxaa ka mid ahaa ruwanda ruwanda markay state hosal africa waa ka horreysa wadamo badan way ka horreysa marka waxa weeye inaan isweydiino marka maxaa dowlad walbaba oo soomaaliya timaada maxay waxaana qaali weyn maxay ku fikir weyn inaan isweydiinaa wadaba oo kulligooda isku probleem ee wada qabaa waxaan dii sheegayaa shaqood yaan aaminsanahay inay tahay tan ugu horeysa waxa weeye bacdada ilaahay uu nagu abuuray meel wanaagsan adduunka meel wanaagsan nooga abuuray bacdada dadkeenu dad kheyraad uu yahay bacdada dadkeenu yihiin dad halbad ah oo xitaa ilaahay sunnadu ka wada dhigay wadamo badan muslimiin waxay jirtaa shiica leh muslim ilaahay naga dhigay muslim sunnada naga soo dhigay dadkeedu ay muqadda ku fahmi karaan ay tahay dad ehel ah oo kulli ee si xiriir u ah ay yihiin isku dhaqanna aan nahay intaas waxaa dheer dad ilaahay caqli siiyey oo firfircoonin ku darsadan aan nahay dowlado badan yaa waxay waa keen haddaan intaas aan naba ku helno inaan khatartana yeesho taas waa xaqiiqa dowladahaas iyo shaksiyaadkaas aaminsan soomaaliya hadday istaagto inay dhib ku tahay waxay ahaayeen horbeeb joogto aha oo fargelin toos ah iyo mid dadbanba soomaaliya ku hayay laga soo bilaabo maalintii dowladda dhexe ee dubartay qofkii aan kaas ogeyn
أنا أشياء جاية صوبالي وبيابا إلا هل أدوي وحكم لها وطلقها حقيقة خيرا إلهي سي أقوى والينا دبدها اللوبة تدكت جوة صوبالي وواتد حوك ستاع أو هل أبوه لك فكا حلو أكي إنا خطر كلها ميلا خطر كلها دون دي تماثر ساسا الله بقى وحالا بيا حوكك بيسا أول واحد أريد لي مرحيطو حيطو إيو وارد يان ويو يدري ودون دي تماثر هم كلا مفكتا إيه إلي ستغادر حتى أجل إيسان عيسا واسم ميشي مكوا حوكك بيسا أو تطورد إلي إيقوه تكوه إلي حرقاتو هم يوم حكوا هذا الفيروس يتكلم هذا هو حين واحد له هذا هو الأمر في الجريمة سياسة على السلام سياسة على السلام ولا نصوت لو كنت عارف لا يكون إلا هذا كل ما أستعينه أخو هذا هو أقل هو ولا ولا شيء أو هذا قال أقل يبتدي يجي لكن هو أسي هذه أي وعيه إلي دور خطيقة وحل وعيه تلك لما أولي قبرة يعني طبقة منا طبقة وحطرة ما هي إلي حولك الرالية في طوضة هاي الطبقة دي وصل تلك على الهي لما أحبه تاليو أو دي سي حراب لي أو عن واجب هاي دورة وضلع عيه وإن حد كتاب أي دورة ولا صعوه ولا شقية لكن أفت دورة على دورة اتباطة وشكتها وقالنا عيه ويقول هذا أي واطن واطن كلا أنا كلا جدا أو أنت سعيدة وميديا أو هذا ما هو إذا أنت صومي سوشيال ميديا إذا أنت صومي ميديا هو وحنا واقصا وحنا واجميا وحنا طول وحنا أن هذا إن الحصو هو وين ما هو الظهر لا شيء ولا هو بتكاه تريم حتى بعدها وعكاه تريم وحبالتين وحمال البيباتين ولو كما الله روحه ونكسد أما هل الله مدور يقال كما الله معنى هي روحي كهي شعبها يمالو والروحي كدرا سيدي وقد تبين لها أما رجل وقال لها هذه مرحية كانت تقول لها اسمها دولة ويشيك لها روحه ونكسد دول طب من طرح الله وكبره لها دول بضل يا حسفة على ورطة يا هكا لها إليك عن سياح انت دول افعل قادة كيف تكون مركز استقال الورقة الديمقراطية الموضحة والديمقراطية الآن لكن دولة أرعين الرحيم ويسكوش في أبهيرية ومسفين مضحن وحرورة لعينه هذا هو وهوتي وضلع تبقى هاي هرمركة اسمها الطلق وحن رجينا إن شاء الله فيديو إلي اسمها دولة يطلق ولك يكاف من الغلاء ولما كبير مضحة كتنة ما أرتاح أوت من من لوس عليو يوم مستقل لوس عليو ما أرتاح وحكا الله وح أي شباب صبي سن وحكا الله وح طب طلب تبيك وحكا الله وح دولة الشعب اسمه كريكا يلا إلى كبر يلا إلى سكبر كريم مستقل مرشح كريم أي فوقا طلقة وتصلا حي الوحيد وحيد كله وح تاسير خلافات قد حيدون تحيان وإذا نفتر هذا تبقى إن دورك إسحان القادم وعلى الله حتى نقوم بباليه إن دورك دار حتى حمد رأوه من الهراء كاهي إن سبسوط أفسد بدون الله صنع وعلى الجيل إنه إن أنت تقول لكم إذا كنت مهارة وكما تقى سياسيات وكما وعنبر الله قادم كان كبير يجري إن أنت تقول لكم ودورك لكم دور حسنة ورشخينه مكي ورشقين تماضوا يا الله يا الله لكن دولة ديوس حيثتا وإبا توق احتاجين لما تدعتها الله حتى شعب كيرا كنت يواني انتبه
شغالين دولهم المفتوحة وأن ينتبه بعد الآن أيضا لما تعلم الصومالية هو عن شيء دوش شيء عقبنا بوهيسا سياسيا حبرا قيلنا هي ميديو بكل فعي إسرائيل ما بكل فعي إسرائيل هذه العقبين يبرامش في السبطان وعن مرة إلهي ويقول لي وحل إلهي دول سنقفشي إيو خلافات دول من الحليلة وعن نوصفه بشيء وحياة وفضل إلى الجارلون وطبعين دول الضوائع وهذا أن أمسلها إلى سعفيني سيدو الشيخ الشيخي إلى سعفيني وأو شخين دول إن شاء الله إلى إلهي أنا وقاش خيرنا مصلحتها قول أمد الصومالية مركز أي تسمعون يا وحيمان ما هو قبض مركز سؤال شان الإنسان وفضوكا وقير كبيرا وقبض إيه وقت الله القبض لي وأنا بحقا نفع اليوم وكل من أطلس عطان وحاصل الله بحبي مالي قبض كاس في وحلا هو حكم تنويش الله وصعبة وطحنة أول وحي هي وحال الله فلا يسوم دورتك صعب صعب الله ما عابده هو إنتي هرطيني هي سبورمشن إنتي هرطيني حقا المسيسو هذه ماش عارف كذي هذه يحب الباب وعليه دولة صوص تعيشون أو واحد خاص وصالحها هو ما كان سوء عليه فرويك هو اللي حسوا عليه زد إهانة أو بس هو خلق صالح لكن صاروا يقولوا واحد له أي واحد هو قص لأن دولة تحليلها أنت تفصلها من أوصالها ضمك أنت تفصلها زشلك يا لسميين داخل الأرمية دولة يتنو رئيسي يا أمور يا داخلاص الحمد لله كبري بوسيسي كبري داخلي هو هيا داخل الحال المسمينة يا رب اللي يدلك يعالي بوتنشل وحي تلك أو سلطقات يوضع تبيريه شيداء داعتني نوال حياة داعتني مكام إسكحيني نامك داعتني مهيني نو داعتني وينا صوبان نو قول صحبيو وحد داعتني شيني نو إلي سحطة ينكر بكر ليلة يا نو ها واسياسيت حناصا وحكا لما وحكلمها وحيران المدع المدع الكوي مالي سيدي لبني كل وقبل على إلا هذا أي مش غير أي تطلب المدع المدع الكوي مالي داتان إلا صوفر لمو وانتك انترستي قوة أما حيسينا يجيني أركان داتاني أو أي داتان داتاني أي مارا هذا هو حيث ميش غير هذا هدان لبلاده وحوالي إيه بركشن كاس وصوصار كاس وديبو دعوه يا حقيقة مقالس هذا سهدان بلا الله هديه لما نفع صدوه او سرع التحيل وغسع له فمن صنع يا بطفال صوبي كرا حدود بكا بطفال ليه مكلا عطسنا بسول كرنا مركا معناها هو حوالي لبنم او سياسي اليا غيريني او تطي تشيبهي او بيان مشاهدي هديه سبيل الله عطسنا بسول كرنا مركا هديه عم بيش له نكاس كل سنة يلي هاي أنا أسمع لو أنت سمعت مسلم كله وبعد أنا فاهم يوم ديت أنا يا خيرا يا مفرنا ما لك إلا أنا وسمع كا إن في سنة وحي أنا هي سنة وبعد أنا إن أي هذا كلا أوه مسؤول عن بس ما يكون سداس وكلما وبنتك عويل أوه كل ما يسمع وأبي هرو حدث تري عويل يعني تري بنتك عويل وعلى سوسة هذه الدولة وحصوصات كيف يا خيرات الدولة يا سوسة هذه قلوا بفارد عرب وإمارة وحمهات على كرواقات على ريا وعبوا كرانوا كبرنا قلت الشعب الوحيوغانا واحد دولة يطفقوا هيسوه وحوالي وعبان بك عروان وشيئة هذه وحكا عن حيننا وصوتا تقلنا وكفارنا متى كرواتوا هيكا وعيكا صومالي وحال مشي على واحد نكتف وحاله تكرم وضبها تكرم وضب سلاح تكرم وضب ديك معرف ينفع قيمة تكرم وضب معبد له
dadkan waa dad amba dowlad nadaamsan oo sharci leh oo aan lahayn dowlad maaha dowlad nadaamsan oo korrupt ah weeye intaas oo meelay kufaala sheega waxaan loo diiday walaalayaal oo inaan sheegno waxa kaliyaan haysano oo wanaagina ku faano oo adduunka tusa oo dalkan istaad mudan maahay dalkan kheyraad leeyahay hadaw dhawaan marka dadku waxa ka shaqeynaya adduun adduunka inuu noo soo dhawaan rabnaa shacabkeena gudaha inuu noo soo dhawaan rabnaa annaga inuu soo dhawaan rabnaa haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dadka uu leeyahay taasi waa arrin runtii muhiim ah oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado haddii wax kale kana shaqsi ah laga yaabo in laga fiiriyo waxaan idin cadeynayaa dowladda anuu madaxweynaan ka ahay dowlad ganacsi maaha dowlad ganacsi maaha waa kala saarnaa waxaan idhaah ganacsi iyo public service shaqa qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo anuu kama shaqayn karo ganacsi maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadoo ii dhibtay astaan qaran iyo iga dhigtay waxaan ahay madaxweynihii qaran waa inaan iyagu shaqeeyo marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadku wanaagsan waa inaan ammaanadoo ilaaliyo waa sidii waxaan ku idhaahda barnaamijkeenu ahaa markii doorashada ku jirnay ammaanada dadka soomaaliyeed loo dhibteen inaan ku ilaalino cadaaladana u ilaalino cadaaladana u sugno ummadda soomaaliyeed inaan ku baraarujino inay yihiin dad wanaagsan inaan ku baraarujino inay qabkooda soo celiyaan inaan ku baraarujino inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin walaalayaalo intaas aana lai doorto ganacsi layma dooran inaan heer wax u siixo inaan heer wax ka helo qof alla qofkii doona u shaqeeyana hadduusan leenkaas qaadan waxaan kula tarnaa inuu ganacsi iska aado annaga waxaa naga go'an adduunka horumaray sida uu ku shaqeeyo oo aan caawimaadna ka raadinayno inaan ku shaqeeyno waana inta diinteedana fartay wey waa inta dhaqanka diinteedana farayso inaan diin iska shaqeyna maaha waa inaan ku dhaqanno dhaqankeena guna faraya in musuqmaasuqa laga fogaado mushaharkaada wax ka badan inaana qaadan inaana qaadan inaad dadka cadaalad samayso qofna aadan soo dhawayso qofna aadan qabeelin xaqa dadka inaad si ilaaliso intaas weeye dadkaaga inaad difaacato dadka shisheeyaha ama dowladaha shisheeyaha si wanaagsan ixtiraam leh inaan ula macaamilno inaan ka aqoolaanin uus inayna ka aqoolaanin annagu intaasaan ku shaqeynaa intaasna waa inta diinteena nafarayso inta dhaqankeena soomaali oo awowayaasheena ku dhaqmi jiray aan ka baranay weeye waa dhaqankaas dhaqanka wanaagsan waan doonayno inaan soo celiyo hadduu ilaahay yiraahdo su-aashan waxaa jirtay saf hore lagaa weydiiyo ahayd dweynaha yaa u dacwoonaya maadaama hadda kiisaska maxkamaduhu ay qaadaan ay tahay masboortiya la isku haysta iyo hadii shaksiyaad leeyihiin yaa runkii dadka kudu hadlaa waa su-aal wanaagsan halaho su-aal wanaagsan weye horta waxaa keenay dadkii u dacwoonaya dadkii inaysan kalsooni ku qabin cadaalad iyo garsooryaasho marka taas waa fariin ku socota ama dardaara ku socda kalsoonayaasha maxaa yeelay idinkaa waxaa laga dacwootaan dad oo qofka ku yimaada oo xaqiisa raadinaya hadday tahay hanti guurtaa iyo hadday tahay hanti kalaba inaad ku xaqsootaan annagoo taas og inay hawshida tahay yaan haddana waxaan ka shaqeynaynaa oo aan lagu ama ku bixiyey in la sameeyo guddi cabashooyinka dadweynaha qabta dadkaas ay yihiin dad aad iyo aad bulshada soomaaliyeed ixtiraam iyo sharaf badan ku leh oo haddii maxkamaddu ay ku adkaado case ay oran karto guddiga maxaa ku dhahdaa cabashada dadweynaha ee hantida maguurtada ah ama isu celinta hantida maguurtada ah
guddigaas loo geeyo oo ay ku sameeyaan dib dubisho ay ku sameeyaan ay dib u fiiriyaan waa talo waxay keenayaan mar go-aan maaha taladaas ay keenaanna ay tahay midda saxa u dhow waxaadna subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.